Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh daawadayaasheeda qiimaha qayaha iyo xushmada naga mudano ku soo dhawaada war waxaan idinka haynay guud ahaan Soomaalida iyo caalamka intiisa kale warkuna wuxuu idinka imanayaa xarunta telefishinka caalamiga ee Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaana idin akhriyaya anigoo Cabdisalaan Axmed Cawad qodobada wararkayga ugu waaweyn waxa kamid ah gabi ahaanba waxa albaabada la isugu laabay qaar kamid ah goobaha ganacsi ee ka jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa munaasabad soo dhaweyna ku qaabilay lix xil dhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceeri Gaabo. Komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa waxay si rasmi ah u shaaciyeen inay soo gabagabeeyeen wajigii koowaad ee qaadashada kaarka codbixinta gobollada Sanaag iyo sidoo kale Sool. Ugaas Ismaaciil Cabdi Huluul oo ka mid ah ugaasida reer Soomaaliland ayaa waxa uu taageero muujiyay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Xukuumadda Sacuudiga ayaa waxay si rasmi ah u shaacisay inay xuduuddeeda u furtay xujaajta ka soo jeeda dalka Qatar. Daawadeelintaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu waaweyn. Inta aynaan u gelin warkoo faahfaahsan waxaad ku soo dhawaataan Qatar adeega bulshada ah.